أقول إسويدارسيغان ويسوق قبان قابسي وزارة داريما قدها فيدرالكي دي بوشيسين تا حكومة دا فيدرالكا صوماليا كنا سابسنا قرشاها هيرقلين تا هنانك دا بوشيسين تا قران أيا وحا كاقب غلي سفيركا صوماليا دالكا كينيا دنجير جبريل إبراهيم عبدالله لا تليها سريا رماها شرعيغا يريد وزارها دالكا أبو كاتي عمر عبدالله دقي مسؤوليين كترسن دولة دا فيدرالكا ابن كسعودية دولة قبل الديدة يو وكيل لذا بيش عالم كا كاسو لغو قبتي مغالة دا نيروبيا دالكا كينيا شركان او سعودية مدو لح اشا يا وحا لغو قرفي قرشا هنانك هرقلين تا دبوهشيسين تا قرن كا كاسو مهم وارمها دبوهشيسين تا ودن كا لطليا سريع رمها شرعي غير دردارها دالكا ابو كاتي عمر عبدالله دقي ايا حسي ان وحبذن لغو دياري يهنان كدبو هشيسين دا قرب وحال مركة قرب شاء الله هم هم اليوم وزارة الرماح البداها وصواقة بن قابسي ووكشو كان لغو هرمانين هايو استراتيجي بلاني لغو فرين لها قرشها هنان كدبو هشيسين دا صوماليا waxaa sidoo kale tuu mahadcelinaya ee wakiilada iyo agaasiyasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedka sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa facilitatorska si gaar ah oo runtii shanta maalmood oo shirkan uu socday si miradaad ah u hoggaaminayay shirka si ay ugu soo baxaan qorshe xeeladeed lagu fuliyo hannaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya oo fududeynayay in dhammaan ka qayb galayaashu ay ku biiriyaan yacni aqoontooda taasina ka dhigaysay in waxaan ka soo baxaan ay noqdaan wax Soomaalidu leedahay waxaan sidoo kale mahadnaqayaa saaxiibada Soomaaliya oo ayay u suurtageliyay in shirkan uu ku qabsoomo meesha tan waxaa lagu xidhay logistic ahaan ka qaadanayay qaybta muhiimka ah sidoo kalena ra'yi badan ku lahaa agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Jabiin Faarax ayaa madasha ka akhriyay bayaanka ka soo baxay shirka. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hannaankan oo dardargelintiisa iyo qorshihii halkan ka soo baxay qodobadii ka soo baxay ee bayaanka ahaa inaan halkan ka akhriyo kadibna aan fursada siiyo safiirkeena si uu shirka nagu soo gabagabeeyo. Waxaa magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyay shirka diyaarinta qorshaha shanta sano ee hannaanka dib u heshiisiinta qaran 2025-2029 ee socday 17kii bisha July ilaa 24kii bisha July 2024. Shirkaas oo ay garwadeen ka ahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka waxaa ka soo qayb galay khubaro ka kala socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo wararka socotay hay'adaha ka shaqeeya nabad dhiska Soomaaliya. Intii uu socday shirkan waxaa lagu diyaarinayay qorshaha shanta sano ee hannaanka dib u heshiisiinta qaran waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda: 1. Diyaarinta qabyo qoraal shanta sano ee soo socota ee hirgelinta hannaanka dib u heshiisiinta qaran qorshahaas oo noqon doona qorshe leh qorshe hawleed midaysan, waqtiyaysan, leh miisaaniyad iyo hannaan isla xisaabtan. 2. Si loo soo afjaro khilaafaadka dhanka dhulka la xiriira ee soo laalaabtay, shirku wuxuu soo jeediyey in si degdeg ah loo dhiso siyaasadda qaran ee dhulka, sharciga dhulka iyo guddiga qaran ee dhulka. Shirku wuxuu soo jeediyey 3. In wuxuu soo jeediyey in la dardargeliyo dhismaha guddiga qaran runta iyo dib u heshiisiinta kaasoo ah guddi dastuuri ah. 4. Waxaa la isla gartay in si joogto ah loo wadaago
حوجها قولها عقبضها لا حرير أرمها نوادسك يدبه شيسينتا صدق وحال سوتشي دي إلا إسكوحر وقرشياشا إسكابايا يدبه شيسينتا حسلينتا يدور لها بوسيد ليح إن وزارة أرمها قدها فدرالك أي هر سيكون نقطه ده على ده وقريب ده هرجلين تعرمها النبات بسكا يدبه شيسين تا تطبع شركة وحلو وحلو جو أمي شركة وحلو جو أمي إن لدرد الرجليه ده تشين تهرجلين تا هولها له هريرة هر هنانك دبه شيسين تقرن سيدات شركة وحلو جو أمي إن لجوكته يو شركة حريرين تا إلا حريرة أرمها نبات بسكا سجال شركة وحلو جو سوتشيدي إن كل ما دفرسما يدبه شيسين تا إن الله سميع كلام فرسما ولا حرير أرمه دبيشيزين تا أو دعاء صدق ذي بلاد بمر طبعا شركو أمي إن شغل كستا ودبيشيزين تا لا حرير تا لقى قبنا يبدا هوتنك أي نقطة مدوعة فقسن استراتيجية دا نانك دبيشيزين تا قرن كوي طبعا شركو كتلبيحي إن دولة فدرال كسوماليا أيو قان دايسو ميزانية لوجا جوابيو حالة هدك دقة إلا حريرة خلافية دوطن كينا كجرة وما تسنتين وقدام بين سفيركا صوماليا دالكا كينيا دانجيرا جبريل إبراهيم عبدالله وصوحي لي أقون إسويدارتيغا آيات المامي إنديب وهشيسين تا أي كمي تايتيركا جريتانكا أمد صوماليا إساقو كم هاد الإليم مددي لغو دياريني قضو بضاكا صوبحي شركان marka xaqiiqdi aad iyo aad u mahadsantihiin in waxayna ay kamid tahay in isleeyahay istaraatiijiyada guud ee dawladda federaalka Soomaaliya in la helo hanaan dib u heshiisad qaran oo asaasi ah oo lagu kor shaqeeyo dawladdan ay sameeyso sida ka muuqato qodobadii la hor dhigay dhamaantood asaas ay yihiin in shanta sano soo socota in la helo qaab lagu shaqeeyo dib u heshiisinta asal u tahay in saddexda heer dib u heshiisiin hadda laga dhawaajinayo ah mid local ka ah ee dadka hoose ah mid wax la sub national ka ah oo gobolada international ka ah dhamaantood in xal loo helo waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay qodobada ka soo baxay in istaraatiijiyadu aysan kaliya istaagi karin laakiin kaabayaal ay yeelato ama aan noqoto cadaalad aan noqoto ama institution-ki ee dowladaha dawliga ah qayb ka noqdaan marka waxa soo dhana waxay muujinayaan muhiimadda ay leedahay ummada Soomaaliyeed ee waynu ugu raagtay muddo ku soo jirnay dagaal sokeeye iyo isqabqabsi laakiin hadda waxa muuqda xaaladdi laga bixi lahaa inaan ku jirno waxaan rabaa sidoo kale inaan farta ku fiiqo muhiim ay tahay barnaamijkan qotada dheer caawa la soo bandhigay taabagelintiisa wuxuu u baahan yahay dhaqaale wuxuu u baahan yahay iskaalmaysi wuxuu u baahan yahay meel lagu soo wada jeesto marka dawladda federaalka Soomaaliya guud ahaanteed mas'uuliyadeeda ugu sareysay waxay nafareen inaan idinla shaqeyno laftageena oo safaaradda ay noqoto tiirkii lagu tiirsan lahaa shirka soo socdo oo ka dhici doona bisha August waqtigiisa damacayno in uu noqdo mid lagu soo bandhigo qodobadan muhiimka ah aad gaarteen kabacdana fundraising loo sameeyo iyadoo loo isticmaalayo dhaqaalihii gudahaana lagu kaalmeynaa la helo dhaqaalihii dibadda laga kaalmeyn lahaa si loo helo aragti la taabagelin karo waxaan kala leeyahay muhiim ay la tahay aniga inaan ku dartaan qodobada ah taabagelinta ururada bulshada rayidka ah ay u horeeyaan dhalinyarada iyo qurbi joogta iyo dhaqanka laga qayb gali taabagelinta barnaamijka noocan camala waa asaasi oo ah ayaga la'aantood wax soconayo oo ballaaran ma jiro waxaan rabaa markaan taa meeshaan kaga baxo inaan idiin hambalyo u bay ahayd aan shirkana ilaahdu waa idiin xiran yahay laakiin muhiimadiisa ugu weynaa wuxuu ahaa guusha la gaara waxa ay tahay waxaan haysanaa dokumenti cad qeexan la soo shiilay oo u baahan mas-uuliyiinta qaranka qaybahooda kala duwan inay taabageliyaan arrintaasna aad iyo aad ugu mahadsantihiin Sayid Cali Cabdi Maxamed Shabelle TV magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya